runtii maanta waxaan jeclaystay halka inaan ku soo bandhigo waxa weeye arrin in badan bay ahayd in laga hadlo runtii waxa weeye raafka dambe igu haysay waxa weeye arrimaha ka dhacay Ciirafweyne iyo colaadaha muddooyinka u soo dambeeyey ka cusboonaaday gobol Sanaa gaar ahaan waxa weeye degmada Ciirafweyne iyo hareeraheeda waxa weeye colaadahaasi in badan ayay waxa weeye soconayeen waxay bilaabmeen waxa weeye bilowgii sanadkii 2016 ilaa maanta oo aynu joogno 2018 way socdaan runtii waxa weeye siyaabaha kala duwan ay u dhacayeen dad badan oo waxa weeye Soomaaliland ah oo waxa weeye oo walaalaha waxa weeye kulli ku dhamaaday colaadahan haddaan bilowgooda idin kara waxa weeye idin soo bandhigo runtii oo waxa weeye xaqiiqada jirta ay dadku ay iska indhatiraan markii u horeysay waxa weeye qabaailku waxay isku qabteen labada bilood barta ku diraraya meesha loo yaqaano waxa weeye bacaha ama se warsamatar dagaalkaasi runtii waxa weeye dhaawac yar iyo waxa weeye dhimasho yar way ka jirtay balse dawladdu waxa weeye waqtiga iyada kumay guuleysan ay wax ka qabato wasiirka arrimaha gudaha waqtiga waxaa wasiir waxa weeye Cali Warcade waxa weeye shaqada ugu galay waxa weeye sidii waxa weeye ay ahayd ee waxa weeye xilkasnimo ayuu u galay hase ahaatee waxa weeye isagoo hawsha ku guda jira nabadeynteedii beelina soo horfalisiyey ayaa habeen madow waxa weeye xukuumadda uga yeedhay oo laga soo diray isla markaana markuu Hargeysa soo galay waxa markiiba xilka laga qaaday wasiirka markaas hawshaas loo xilsaaray beelihii waxa weeye halkaas uu ku dhexdhexaadinayana dib ayay isugu noqdeen inta odayaal la wada hadalsiiyey ayaa waxa dib la isugu celiyey meesha loo yaqaano Dogoble Dogoble waxa weeye labadii bilood aan cidna heshiis dhex dhigin ayaa dib loogu celiyey kadib dagaal dambe ayaa dib uga dhacay oo waxa weeye idana aadba waxa weeye la isugu leeyay marba marka ka dambeysa xaalku waa sii xumeenayay darar weynaa dib la isugu celiyey oo la isugu geeyey darar weynaa haddana dib la isugu laayay arrintii way socotay Ciirafweyne bay soo gaadhay Ciirafweyne waa taa waxa weeye ilaa maanta ka taagan ee ka soconaysa sin caray fadhigaab bay waxa weeye soo gaadhay oo waxa weeye deegaanadii oo dhan ayay ku fiday waxa weeye reerahan ay wada yaaleen ama ay wada deg jireen waxa weeye xukuumaddu waxa weeye runtii dagaaladaas door bay ku lahayd runta marka laga hadlo waxa weeyaan waxa weeye beenta la sheegay doorka ay ku lahayd waxa weeye waqtiga hore aan la sheegay wasiirka xilka laga qaaday waxa weeye Cali Warcade ninkii waxa weeye ugu macquulsanaa hawshan dhabayn kari lahaa ayuu ahaa may dhicin dhacdadii labaad ee lagu wada hadlayay waxa weeye meesha la dhahay Ciirafweyne go'aamada faraha badan ay ka soo baxeen waxa weeye dawladdu waxna way fulisay waxna may fulin runtii waxa loo diray dhacdada labaad 8 wasiir oo ka mid ah waxa dawladda waxa weeye marka atarada haysay xasan Siilan iyo hoggaanka u ahaa 8 wasiir waxa weeye 5 ka mid ah deegaanada ka soo jeedeen runtii waxay soo saareen waxa weeye waxaan loogu fadhiyeyno macquul ahaa aan macquul ahayn waayo waxay sheegeen in waxa weeye deegaano ay deganaayeen 20 sano iyo 30 sano in ka badan in waxa weeye la baabiyo si nabad loo helo ama si waxa weeye dadka halkaa wada degani ay nabad ugu wada noolaadaan waa in meesha la dhaho Dugubla la baabiyaa si kasto ay noqotaba waxa weeye beeshi halkaasi deganayd markaa deegaanka uu lahayd way aqbashay go'aankaas iyadoo waxa weeye doonaysa door bidaasana nabadisa ay heli lahayd taasi markii waxa weeye Dugubla la baabiyay deegaamadii ku hareeraysnaa waxa weeye lamidka ahaana iyana aan la baabin sidii ay wali u dhisan yihiin ayaa waxa weeye dawladdii waxay tiri go'aanka baabinta Dugubla waxa ku liqdeen waxa weeye biyo runtii kani weeyaan biyo wasiir waxa weeye Maxamed Xaashi oo markaa waxa weeye qodobada akhriyay cadaan kani weeyaan kaniinka biyaha waxa weeye badan ku liqa waa la liqay si nabad loo helo may dhicintii waxa weeye heshiisyo dambe ayaa waxa weeye jiray iyaguna fara badan maalinba maalinta ka dambeysa way soo badanayeen weerarada lagu soo qaadayo waxa weeye dadka wada dega halkaasi rag iska fadhiya maqaaxiyo iska qayilayo hawlahooda ganacsiga waxa weeye nidaamadooda wata ayaa maalinba maalinta ka dambeysa weerar lagu soo qaadayay si nabad loo helo marba waanba la dirayay waxa loo diray oo markaasi wasiirka arrimaha gudaha ahaa waxa weeye Maxamed Xiriir Faratoonka wasiirka loo yaqaan ninka wasiirka waxbarashada runtii waxa weeye ayaamihii ugu habaysanaad beed ama si wasiirka ugu habaysanaa ee waxa weeye wax ka qabashada hawshaasi ka gaabiyay buu ahaa sidee ahaataba hawshaasi waxay noqotay waxaan waxa weeye iswaafkooy waayey oo in badan socday haddana dawladdu waxa weeye door ku lahayn arrintan waxa weeye qabashadeedu horey wax uga qaban lahayd waayo booman baa la dhigay magaala kala qaatay wixii oo dhan lagu heshiiyey meesha way ka baxeen beel baana jibi soo ka saartay meesha taasi waxay keentay inay noqotaan waxa weeye dadkii dad waxa weeye mar walba xiqdi iyo xumaan iyo xaasnimo calooshood ka buuxdo maalin walba ay qori waxa weeye isku dagaalaan is haystaan runtii waxa weeye ayaamihii u dambeeyay wax loo diray waxa weeye xukuumadii Muuse Bihi markay dhalatay waxaa dib loogu xilsaaray hawshaas afjirdeeda wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin
حمد كاهن حوي وقلي هوشة سيدو قلينا بحوي انتو اللي سجى يقنصوص يحدي دي سيدي إسجى أول مغتينا سحايد بوقلي لكن سي أحايد رنتي سخل دانو وحوي عن شرعي قبال مرسا وسير كاسي وحوي بيلي سوان حوي وضعها لسين ويصوهر فريسين أيو حوي قضب الله صبحي سيدي كوبا ربي عادة وهيد الله صبحي شرين قضب دي وحراعي واحد هين لفاق وحوي معنى سلقرم وهي رنتي ومن بلو إلى الدمات هوشة اللي قوض هالي عن كوشرين taasi waxa keentay in mar labaad haway badrool ku sii noqoto haway walaalada halka ka sii taagneyd way dadka haway ku sii kala didaan isagu wuxuu islaahay wax wanaaj laakiin si nimba laga haya danaysoodu la marba dacar wala qata wuxuu islaahay si wax wanaaj laakiin si haway isaga wanaag wax weeye ay ula muuqatay dadka sidiga ka haway ku dhaqan wanaag uma muuqan haway sida caadiga ah sifada sharciiga loo madeena waxay wax qaldan muddadii u dambeysay waxa weeye iyada heshiis la dhigay oo nabadayn la dhigay ayaa meesha la dhow fadhigaab weerar waxa weeye cad la iskaga soo qaaday duhur har galay oo waxa weeye rag lagu laayay oo waxa weeye ragna lagu dhaawacay taas iyadoo aragta dawladdu in la weeyo la soo hubrusanaaso waxa weeye ciidamadu ah way gurmadadu ay qabiiladu isu soo dirayaan ayaa haddana maalinba maalintii ka dambeysay waxa weeye ay ka gaabinaysay dagaalku markuu dhacay bay goobta timaada waxa weeye dhimashada iyo dhaawacyo ay maadaan u farabato tiisan caraa ka darayd waxa weeye tan maalintii u dambeysay ee rafuun ka dhacday ee weerarka cadeed ahayd ee waxa weeye ragga weeye dumarka iyo waxa weeye caruuraha waxa weeye askartu intii markii hore la haysay mar labaadkiin waxa weeye weerarka ay soo qaadeen waxa weeye mid ka mid ah qabaa'ilka halka degayay beelaha halka ku diriray ahaa ayaa ugu dambeysay arrinta ee rafuun xitaa waxay gaadhay heer waxa weeye askariga qaranka inta la dilo ama si ninka macalinka ay dawladdu u shaqeeyay inta la dilo oo dhowa qabiilkaas ka tirsanaa waxa weeye wax ka soo qaadan male waa xiqdiga halkay gaadhay waxa weeye colaado runtii de taasina waxay ahayd inta goor goorta in wax laga qabtaa ahayd maanta si waxaan u milanayaa way fogaatay oo wax weeye saameynteeda farabadatay oo gobol sanaag oo dhan bay ku fiday ceer gaaba maayay ayaamii u dambeeyay laga dareemaya wax weeye colaadda sida tooska wax kale iska daayay xitaa burcadaas ayay saameyn ku yeelatay marka doorka dawladdu ay ku leedahay wax weeye ka hor intaan wax weeye dagaalku dhicin kama hortagto balse marka dagaalku dhacay wax weeye dhibtu dhacday dhiigga iyo dhimashada iyo dhaawacyina ayay isku dayday inay wax ka qabato haweeye soomaalidan waxay tiraahdaa balaayo haweeye daama la qabtay leedahay ma leedaba la qabto haweeye intaad fogtahay ba la feyta waxaan intaa wax ka qaban karto kama qaban karto laakiinse marka ay waxaweye dhibto fida ee baahdo ay xumaato ayay waxaweye timaadaa baadidanni baa kula dayday daala kala badan baa la yidhi waan doonay inaad heshidaayad abidkaa dadkuna boodi duur walaalaa aan waxbda hasooneyn wasiirada meesha loo diraayay qaar baa islahaa waxweeye wax wanaajiya dadku ay moodayeen inay wax wanaajinayaan laakiinse runtii waxa weye arrinka sii xumeynayay oo waxa weeye arrin waxa weye de fool xumar baa meesha ka dhaqmay xitaa waxaa gaadhay heer wasiirada meesha lagu daraa nabadayntu inay waxa weye sameeyaan iyaga laftirkooda beelaha ay la kala saftaan oo islaayaan dadkana laga qarinayo mar walbana lahaa wasiiradii ayaa hawsha ooda waxa weye dhammaystiraaya taasi waxay sheegaysaa levelka waxa weye dowladda ay ka taagan tahay inaanay daacad ka ahayn arrinka kan balse uu yahay waxa weye wax ilaahay la damcay dadka deegaankaas talada markaan u jeedinaya waxa weeye dadka deegaanka degan iyo waxa weeye beelaha halkaasi waxa weeye in nabadda la raadiyo haddii la helaayo weeyaan haddii nabadda waxa weeye la helo wax waliba waa hagaagayaan balse ilama aha wax layihi soomaalidu waxay tiraahdaa lugtu habeeye haddii jeeniga dhaafto way jabtay colaadani dee waxa weeye malaha sagaal jeer bay jabtay nabaddaasi oo la xidhay waxa weeye cidda sagaalkaa jeer jabinaysana way iska cadeeda wax muuqatay ahayd nimankii sagaalka jeer ba waxa weeye jabinayay colaadda maantana diyaar buu yihiin baan aaminsanahay runtii laakiin si wax weeye barbarka kale ee intaa wax weeye nabadda laga jabinayay iyagu mar walba nabadgelyada diyaar bay lahaayeen laakiin se maanta waxaan u malaynayaa waxay noqotay waxa weeye cirkaa dheer oo dhulkaa dheer sida wax weeye arrinkaa loo galaana way adag tahay runtii waan arkayay rag fara badan oo ka hadlaya siyaasiyiina oo le waxa weeye arrinka ceelafoon waan geli doonaa annaga wax weeye waxa weeye xilqaami doona soona afjari doona shaqada halkaa ka jirta laakiinse waxa weeye nimba siba wuxuu arkayo nin meel ka cadahay meel ka madow kule faysal cabwarama arkayo wax sahlan buu ka dhigayay arrinka waxa weye gelitaankeeda laakiinse inaan ahayn wax waxa weeye sahlan oo waayo meesha wax ku dhammaaday doorkii iyo dhaqmadii iyo waxa weye raggii waxa weye haliyada ahay reeru ay lahaayeen waa meesha ku dhammaaday taasinoo kale say usoo afkooda way adag tahay wax kale iska daya xitaa askartii waxa weeye ku kala jirtay reeraha ayaa mid walba iskaga baxayo waxa weeye doonayda in waxa weye reerkiisa la sufto waad ogeyd waxa weye ayaamii u dambeeyey waxa ka socday colaadaasi keentay xagga waxa weye ciidamada saameyntay ku leedahay taasi waxay kuu sheegaysaa markii booliiskii laayeen waxa weye qaar ka mid a waxa weye reerihii meesha ku diraray ayay keentay waxa weye nin walba deni kasi inuu raaco fiqitulkii kama jirnay tagay soomaalida tiraahdaa marka waxa weeye xalku wuxuu ku jiraa ee u muuqataa
يعني طيب هو إن ماشي إدعى على وهو هوش ده من كارت الودي رو سيدي دغن كوها بلا كراي بلا هو وده دغاني هو دين عايزكو هيان إن أرنك هو سوق تدير أو هو اللي في كورس علمي يسون حيل الكوتشر أيوة كلام قال لي دو حيلها الله يا حكيم ده واحد تري وسعر ده أرينا كده باريتان مرسلين أنا بحسب مرسلين أنا سين هو أنت نوعان بحسب كده وحاجة صعبة هاي إن هو يلا ويرى هو بريمكيد عارف وين waa in qoto waxa weeye barna la laayo barna waxa weeye jeerka lagu qoro waxa weeye baaritaanka wasaaradda arrimaha gudaha ka soo baxay waxa waxa sanad lagu qaadan karo waxa weeye loo dul qaadan karo maaha iyadana waxa weeye wasiirka arrimaha gudaha ka mas'uul ah hawsha tan waxa weeye qaabilsan xaaladda ay joogeen ciirfu bis ka fuliyay wasiirka arrimaha gudaha madaxweynuhu wuxuu diray waxa weeye wadaynta waxa weeye ciirfu weyn la garan maayo waxa laali wuxuu ka soo saaray magaalada bis ka jooga ciir gaabay ciirfu buu ka dhex qaaday waxa laali wax ka soo baxay oo uu qabtay inta uu halka joogay ma jirto بلين السيتي ديال سويشين او سو فريان سنو دونيان ان اي سدلان وحوي ديال اي سويشين بدوين كاير اسكفت وحوي مدد ير اسكفت دخ فريدو ايون با حوي حل كو جوغا ماركا سايدو اسكفتا سي ميش كبخدو ديبا يال اسو نوقدا حوي حلكي حلكي بيناي كبلانتا ماركا نبدا الهي با هيا لكن سببتيدا وخا لا يمن كرا وحوي كيني كرا او ديبو سو علين كرا وحوي ددكا دقانكا هي حوي درفيدا كخيغا بيلها سو سي دخدخاد وحوي نبدا كو جيرتو وحوي او غلا hawshaas wax weeye dhameystira intaasaan ku soo koobayaa hawliyi warbixintii aad iyo aad ba u mahadsantii dhammaantiin.